waxa habeenimada xalay magaalada Berbera lagu qabtay munaasabad u gaar ah weenka ku dhaqan magaaladaasi taasi oo laga hadlayay hababka kala duwan ee cunto karinta waay marti ku ahayd Marwo Filsan Chama waa maamulaha iskuulka Top Chief School oo ku yaala magaalada Hargeysa munaasabadani waa ahayd mid ay soo qaban qaabiyeen qaar kamid ah haweenka haldoorka u ah haweenka saaxil ayaa waxa ka soo qayb galay badiba haweenka ku dhaqan magaaladaasi iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda shaqo galinta iyo arrimaha bulshada ee qoyska gobolka saaxil waxaan ugu horeenba munaasabadaasi ka hadlay haldoorsada Chama Aden iyo xubno kamid ah haweenkii ka soo qayb galay munaasabadaasi sharaf ay tahay karaam ay tahay inaanu maanta inagu isku duuman oo reer saaxil ah oo kala hadlahaydin in maanta aqoon yahanad inaanu Filsan Chama Muhammad ku soo dhawayno gobolkeeni anigu afkiina ku hadlaya iyo magaciiniba waxa inoo muhiima inaan kasto oo hal abuura oo keenta hal abuur muhiima Soomaaliland inaanu dhiri gelino inaanu ku maamusno inagoo reer saaxila shahaado sharaf Filsan igayiga Soomaalido dhan baa looga yimaaday iskuulkeeda iskuulkeedu runtii waa iskuul dhiri geliyay dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo Soomaalidaba maxa inoo muhiima oo mudan inaanu karaameyno inaanu ixtiraano waxaan aad u soo dhaweynayaa Filsan waxaan kula ku soo dhawow gobolkaagi magaaladaadi hablahaaga iyo kusugaya si weyn kuuga hagar baxaya Filsan waxaan doonaa mihnada quruxda badan ee hooyooyinkeena iyo dhalinyarteena badanaan ku baraarugsanay inaad nooga faa'iideyso insha Allah waxaan rajaynayaa inaad gobolka nooga furtoonto meel si aan uga faa'iideysano dhamaanteen waayo waa baahi aad loogu baahan yahay farxad bay noo tahay barnaamijyada dhiirigelinta iyo barnaamijyada maxay toolay horumarka haweenka iyo dumarka oo nagala shaqeyn jirtay maanta inay tiri hablihii malaha xaggaa way ku yaraadeen xaqii saxda ahayd way ku yaraadeen anu keeno hal door weyno maama Filsan iyadana waa mahadcelinaya runtii kicadana waxaanu ka naqaanaa Soomaalidu waxay ka taqaanaa in yaro kooban oo leedahay madbaxa Soomaalida laakiin runtii madbaxa Soomaalida arintu way ka weyn tahay waxaan ku dhiirigelinayaa hablahayaga qayaha badan leh inay cilmigan baranno inay u soo jeesano geesta kalena Marwo Filsan Chama oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxa hadaladeedii ka mid ahaa halkan liima keenin inaan tamashleeyo ama aan iska hadlo laakiin waxa la ii keenay gobolkan wixii dhiirigelinayn hayo ama wixii caqligayga ku jira inaan idinka sheekeeyo insha Allah programkan hortaan ka shaqeeya waa program aad u ballaaran waana program yacni qofka barta iska daa wax kale oo qabta ah kaliyata qofku wax baro sadaqad weyn uu ka helayo halka hooyeen wax baraa waxay baraysaa ama shan hablood markay ugu yartahay ama in ka badan marka idinkana waxaad leenahay meel kasto joogtaan Soomaaliland ilaa Soomaaliya oo nimanka gobolada u soo saara dadka meel kasto joogtaan garabkayga soo istaagaan cilmiga idinku wareejiyay si aad u anfacaataan kula haldoorkii hablaha fadhiya waxa rajaynayaa inaad si wada doontaan oo aad marar badan wax weeyaa sidoo kale isugu iman doontaan insha Allah anagu ka wasaaradahan waxaanu la qaban doonaa wixii awoodeeda ah waan ugu dhiirigelinaynaa waan soo dhaweynaa ugu dambeyna qaar ka mid ah haweenkii ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa halkaas su'aalo la xiriira barashada cunto karinta iyo xal u helidda maaraynta qoyska halkaas ku weydiiyay iyaduna dhamaantoodba su'aalahaasi ay uga jawaabtay Marwo Filsan Chama Cabdirashiid Cabdare MMTV Berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash